ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabad soo dhaweyn magaalada Muqdisho ugu sameeyay kooxda fanaaniinta Hiil Haween oo inta badan soo bandhiga suugaan ka turjumaysa halganka ay haweenka Soomaaliyeed ugu jiraan dib u soo kabashada dalka. Kooxda fanaaniinta Hiil Haween ayaa xafladda ku soo bandhigay heesada daarana taariikhda ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo sida ay markasta uga go'an tahay in ay dib iyo dheefba dalkooda ugu shaqeeyaan. Shamsa Cali Axmed oo ah haweeneyda curisay heesahan ka hadlaya door ka muuqda ee haweenka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in garabkooda la buuxiyo ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto dadaalka ay ku taageerayso iyada iyo kooxdeeda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. waxaan halka dib ugu dhigay heeskeedii taariikh aan hareynayo bilad hoolsanino hoobatuuda hoo hana oo gudoon waa iskaala. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maamo Batuule Sheekh Axmed Gabale ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda munaasabadan, waxayna dhinaca kale sheegtay in fanaaniinta Hiil Haween ay waqti adag garab istaageen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Inaan magaca ururka haweenka ugu mahadceliyo kooxda wadaniyiinta ah oo gurmadka noogu yimid oo la magac baxay Hiil Haween. Hiil Haween waxay soo bandhigeen halganka iyo taariikhda haweenka Soomaaliyeed, muhiimadda ururka haweenka uu qaranka Soomaaliyeed u leeyahay iyo jiritaankiisa iyo halgamayaasha ilaa gobolnimo doonkii ilaa hadda u taagan nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dib u soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan Hiil Haween ugu mahadcelinaynaa. Kama abaalgudi karno waxa ay qabteen, laakiin waxaan leenahay jir oo jooga Ilaahay idinkiisa. Intaa kadib, maanta runtii waa maalin oo aan aad iyo aad ugu darsan doono waxqabadkeena taariikhiga ah, sababtoo ah Hiil Haween hore uma jirin. Waxay Hiil Haween dhalatay markii haweenka la ciilay, markii gabdhihii la dilay, markii la kufsaday, markii sharafkooda iyo karaamadooda meel looga dhacay, ayay Hiil Haween isku guubaabiyeen inay gabdhaha Soomaaliyeed garab istaagaan oo ugu hiiliyaan suugaantooda iyo codkooda macaan. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaadna wixii hadda ka dambeeya ka howlgelin doontaan oo la howlgelin doontaan halgamayaasha faraha badan ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin ballan qaadaynaa meel kastoo aan aadayno inaan idinka haysano si aad uga turjuntaan haweenka Soomaaliyeed waxa ay istaahilaan iyo abaalka ay waddanka ku leeyihiin iyo doorka ay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin. Aad ayaan kugu mahadcelinaynaa. Way leeyihiin ururka haweenka mar walbaba Hiil iyo hoo la garab taagan oo goor kasta iyo goob kasta aan uga harin isagoo waxaba yaraatee shuruuda uu ku xiray aysan jirin. Madaxda TV Star waxaan leenahay jir oo jooga noolaada halkalka aan ugula jirtaanna ku guuleysta. Waa mahadsan xafladdii quruxda badneed oo Hiil Haween ugu talagaleen haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay maanta galabta wanaagsan halkaa ayay ku egtahay. Xilligii uu waddanku ku jiray duruufaha adag ee dhinaca siyaasadda ayaa haweenka Soomaaliyeed waxaa soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen in ay kala irdhoobaan, balse waxa ay rajadoodu soo noqotay markii ay hoggaanka u qabatay Maamo Batuule Sheekh Axmed Gabale oo dalka dibaddiisa uga timid in ay la qaybsato xaaladaha qallafsan ee ay la daala dhacayaan haweenka Soomaaliyeed. Maxamuud Cabdinaasir Soofay, Sene Televishinka Star, Muqdisho.